wakiilka gobolkayga ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Aaf oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa wuxuu ka warbixiyay qodobadii laga soo saaray shirkii madaxdayga ugu soo dhamaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya isagoo sidoo kale u mahadceliyay dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba cid kasto gacan ka geysatay qabsoomidda shirkaasi waxaad ogsoon tihiin inay qodobo badan ka soo baxeen warmurtiyeedki waxaana ugu muhiimsanayd in la dardargeliyo siyaasadda Soomaaliya election kan hadda sanadkan dhacaya inuu ku dhaco jawi wanaagsan election shacabka idil ka soo qayb galaan si loo helo dowladnimada Soomaaliya iyo nidaamka dowladnimada oo aad aan wada dhiseyn sidoo ku taabagali laha waxa kale oo madaxda ku heshiyeen in qasnad dhaqaale la sameeyo oo Soomaaliya loo abuuro dhaqaale cusub oo ururkan u horseedi doona dhaqaale iyaga iska aruuriyaan iyo beesha caalamka ay la kaashadaan maxaa yeelay haddii dowladnimo iyo nidaam la aadayo waa in dhismo rasmi la galo dhismo rasmina lama geli karo haddii uusan waddanka dhaqaalaha fiican uusan haysanin wayna ugu yaboheen way bilaabeen urur goboleedka IGAD madaxdooda ayaa marka madaxweyneyaasha ayaa bilaabay taasna waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid miro dhasho waxaan rajaynaynaa marka shirkan inuu u noqon doono fura sharaf fara badan oo beesha caalamka ay ku shirta gudaha Soomaaliya khasuusan caasimadda ay ku shiraan si marka indhaha caalamka loogu soo jeediyo dowladnimada Soomaaliya iyo horumarka waddankaas marka aad iyo aad waxaan leenahay waa hawl Soomaalidu ay ku faani karto waa hawl muujinaysa inay dhab ka tahay urur goboleedka IGAD inay Soomaaliya mar kale cagaheeda ku istaagto dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda ee la soo noqoto waxaanad ogsoontihiin inta shalay ku shirtay talaadada xamar gedigood waxay u soo direen wiilashooda iyo gabdhahooda u soo direen inay ka qayb qaataan nabadda iyo soo celinta xasiloonida Soomaaliya ciidamadooda ayaa ku dhimanaya ku garab dhimanaya ciidamada Soomaaliyeed si nabad looga helo waddankaas waxayna muujinaysaa inay iyaga imaadaan caasimadda runtii inay kalsooni fiican hadda ay ku leeyihiin nabadda Soomaaliya ku soo noqonaysa iyo dowladnimada waxayna gaarsiiyeen oo tallaabada kale ay ku gaarsiiyeen meel ay dowladnimada dib ugu soo noqonayaan inay hore uga sii socoto mooyaane Cabdirashiid Absiye Hunkaybal TV Nairobi